نوعي هاي أفريقار غير كوينة هوا وفي توفيق أنا والسلامي هدي مدع في نوع خبكرة وانا غوا دو انا غوا هنا كل ب وقتي كلا الصون غينا هي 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 وانا غنا

waa qoys la ilmeenaya wiilkooda oo ku xiran xabsiga dhexe iyadoo aan lagu haynin wax dembi ah sida ay ku doodayaan waxaay tilmaameen in wiilkooda oo lagu magacaabo maxamed xasan cabdulle uu u xiran yahay dad raba in ay ka xoogaan dhul uu ku leeyahay meel aan ka fogeen qashin weynaha degmada kaaraan ee gobolka banaadir dadka uu u xiran yahay ayaa qaraabo no dhow la ah sida xubnaha qoyska ay inoo sheegeen waxaana ay doonayaan bay yidhaahdeen in si xoog ah iyo shaati dowladeed ay uga qaataan saddex boos oo ka mid ah boosaas uu ku leeyahay aagarka qashin weynaha muddo dhowr bil ah ayay sheegeen inuu ku xiran yahay xabsiga dhexe iyadoo oo maxkamadi aysan xukumin sida eheladu ay yidraahdeen dadka raba in ay ka boobaan dhulkiisa ayay sheegeen inay, inay horay ugu eedeeyaan inuu dhaawac u geystay qof kale si looga qaato dhulkiisa balse hay-adda dami baarista ee c id da ayaa caddaysay inuusan wax lug ah ku lahayn arrintaasi iyadoo sidoo kale shirkaddii uu u shaqaynayay ee garoonka ka howlgasha ay caddeysay in xilliga dhibka uu dhacayay ee lagu eedeeyey maxamed uu ku jiray howlihiisa shaqood taasi oo keentay in maxkamaddu ay kugeyso wax dembi ah islamarkaana la sii daayo todobadii bishii toddobaad ee oo uu u ballansanaa dhageysiga kiis maxkamadeed ayaa la sheegay in la xiray sida ay inoo sheegtay xaaskiisa oo lagu magacaabo salaado maxamed xasan oo ishag <caniser> maarata <Zum> la <voi> afduubtay oo niman ay afduubteen oo ciidan e ishag maarataa geeyeenn xabsiga dhaxo uu ku xiranyahay shan bilood todobada bisha todobaadna ola xiray dhulkiisa lagu haystaa o si leeyaa dulsigaleeyaha niman dhulkasigaleyaha o qodanyaay waayna dheheen isha maaraa dhulkaat sadexda boosoo goodka ku dhacdanasi oo nagu saii adaa gu saiinin maar xabsigak rahedh waxay leeyiin dhulkaas ay unqotaan shemart waa yien maarat nimaa dhaawacday si ay dulkaas <laughs> lahaysistaaimaa dhaawacday hada kahor labada kun labaat koda maarat galeenc d dambi waalagsooaay warao c ad o dembilaawaaamaradembigaas waalagusoo waay aaa aldambigksoo abtad s dhulkaas marsadaan

waxaa ka soo dhigeen xasilinta a kasoo dhigeen siyagoo meel si maraayaan asilinta kasoo dhigeen waxaa lagu sawira isgooska oo lsheeg isgooska oo sancaa lagu sawiray omar a deheen hada la dilo dka din heesta absiga nsaldiig kaaraan geeya dheheen saldhiig kaaraansaas <muchas> loo geeyey kabacdin wuxuu usii gudbiyey maarata wau usii gudbiyey xabsiga dhe sii gudbiyey saldhig kaaraan

ayaa la amakaagsan xarigga maxamed xasan ee aan ku dhisnayn xukun maxkamadeed oo soo baxay iyadoo la rabo in hantidiisa qayb ka mid a la qaato sida ay ku doodayaan ehelka fariin ayay u direen madaxda dalka iyo garsoorka in arintani lagu soo baxo islamarkaana wax laga qabto dhulkiisa oo ku yaallo soonan kaaraan dhinaca oo qashweyne dhulkiisa lagu burburiyey lana adeegsaday ciidaman ka tirsan sanay cabdulgaab

inaad sharciga nala aadyo oo waay nala soo dhacsho xaqaynasigoo noo matalayoiaarabna in n aigaa nala ogaado mada a waaaka raba indaadaa nala oaawayaanala baaaaa nikaasna makamaddaharatle makamadd ugu saraysa oo maae gobolka banaadir lasoo staajiyo si oo harcigaas la ogaado dcumentiga iyo dhulkawaa haysa kcad yihiin wax oo nolo radesahainwayaab fatr oowaraymarka waaa ka rba in ulkaas nala ogaado arcigiisn waa kan makamadda sharafta laa ogaato wayaab omane l kmamdadka ooga iy barbaaa lagela nagala abtomaxamed xasan daadi ka weyna faadmo xasan abdmaamed anthowiaa

aayadiisaa ahay cadaaladdaro dhulkiisaa laga haystaa wax gardara oo bilaadan ka baxsan intaas waan jiranyaa haddan wuu xanuunsanyahay qalad aa lagu haystaa ilaahay cadaaladaan ka sugaynaa dowlada al asalaamu calaykum magaceeg waa mustak maxamed xasan waaga iran ab maamed asan wuuuiranyahaa aqdaro waxaa lagu haystaa hantidiisa waaahaystaan dad asi dad igaano nuslaaa iolsooy qoyska maxamed xasan ayaa sheegaya in xarigga wiilkooda aysan ka warheynin madaxda garsoorka madaxda gobolka banaadir iyo madaxda kale ee dowladda dhexe iyadoo keliya loogu ribeenayo sida ay sheegayaan inuu dhiibo saddex boos oo ka mid a hantidiisa ama xabsiga uu ku jirayo sida qoysku ay noo sheegeen riaxmed muuse tgabllmqs hawaxaa bilaabay inaan ka dukaamaysto meelo fog fog shaararkayga saraawiisheyda kabahayga saacadahayga wx dhan aan ka dalbado dukaami ku yaala baris washington iyolondon anaadeegsanaya